labaatankii maars 2022 mar kale waxaan joognaa degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir halkaas oo dhawr jeer hore aan sheegnay in uu socdo in magaalada Muqdisho caasimadda gobolka Banaadir ay ka socdaan hawlgallo ilaa saddex hawlgal ah hawlgalka la dagaalanka muqaadaraadka hawlgalka la dagaalanka burcadda hubaysan iyo hawlgalka la dagaalanka qawaarijta ayaa ka socda qaybta guud ee booliska gobolka Banaadir kaas oo lagu xaqiijinayo amniga iyo xasiloonida muwaadiniinta ku dhaqan magaalada caasimadda ee Muqdisho iyo nawaaxigeeda sida hadda aad ku arkayseen gudaha saldhigga degmada Kaaraan waxaan ku soo bandhignay eedaysanayaal iyo muqaadaraad marag muujin muqaadaraad ka kooban xashiish calaq iyo daawooyinka nooca ammaanka dowriga loona isticmaalo muqaadaraad ahaan oo howlgalkii la dagaalanka muqaadaraadka ciidanka booliska Soomaaliyeed ee taliska qaybta guud ee booliska gobolka Banaadir howlgalladii ay sameeyeen ay gacanta ku soo dhigeen waxaan dhowr jeer hore hore u sheegnay in muqaadaraadku uu yahay qodobka ugu weyn ama ugu badan ee sababa in dambiyo ay dhacaan isla markaana dambiyadii hore u dhacay ay soo laalaabtaan howlgalkan ciidanku ay sameynayeen waxaa lagu soo qabtay eedaysanayaashii gacanta ku hayay muqaadaraadkaas muqaadaraadku indhihiina aad ku aragteen oo kab kooban ilaa lix jawaan oo xashiish ah calaq ku jira caagag yaryar oo iyagana loo isticmaalayay in loo isticmaalo in maanka lagu dooriyo iyo kaniiniga nooca kaniiniyaasha ka mid ah muqaadaraadkaasigana loo isticmaalayay muqaadaraadka aan gacanta ku soo dhignay iyo kan guud aan la dagaalamayno ciidanka booliiska Soomaaliyeed gaar ahaan taliska booliiska qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir uu la dagaalamayo ayaa ka kooban muqaadaraadka nooca la beerta ah muqaadaraadka nooca la qaso ama shushubka ah ee calaqa iyo wixii la halmaala ah iyo muqaadaraadka nooca kale ee kimikaaliska ah manufacturedka ah ee kaniiniga ahaanta loo isticmaalo dhammaan howlgalladaasi way socon doonaan bacdamaa bisha ramadaan ay nagu soo food leedahayna howlgalladu intaa way kasii kordhi doonaan biidnillaahi albaari mar walba oo howlgalka guulaysta natiijooyinkiisa gacanta lagu soo dhigay ayaa shacabka ugu soo bandhigi doonaa waxaan dhowr jeero hore hore u sheegnay in muqaadaraadku uu yahay waxyaabaha sababa dembiyadu inay dhacaan soona laalaabtaan sidaas si la mid ah haddaan cid u ogolaanayn inay shacabkeena dhibaatayso dowladda iyo sistemka ummadda soomaalida isku duuban qawaarijta lama inaan dagaalaneen sababta qawaarijta loola dagaalamayo waa in dadka ay dhibaato ku yihiin marka cid walba oo dadka dhibaato ku ahna sidaas iyo si la mid ah ayaan ula dagaalami doonaa howlgalkani wuxuu saamayn doonaa dadka beera xashiishka wuxuu saamayn doonaa dadka soo transburgareeya ama soo daabula dadka dhiil riska ay ka ganacsada iyo dadka muxuu ahaayee isticmaala keliya kuma eka dadka isticmaala inaan kula dagaalano howlgalkan waa ballaaran yahay waana dhinacyo badan yahay howlgallada kaleetona sidaas oo kaleeto wixii ka yimaada ayaa idiin soo bandhigi doonaa ummadda soomaaliyeed si ay u ogaadaan islamarkaana nooga gacan siiyaan baraha iyo meelaha xaafadaha ee lagu yaqaano shacabka ummadda soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa in lambarka gaaban ee 99 hag dadku ay la soo xiriiraan islamarkaana la ogeysiiyo goobaha looga ganacsado ama laga helo muqaadaraadka noocyadan oo kaleetaasi ummadda looga qabto waa maasantiin shirkeena jaraa'id قيبتا لا دغالا كمقادرات كان مانتي انت سو نوغا سيمي هي وما سنتين السلام عليكم ورحمه الله وبركاته وعن كوسو دوينيا تليها هوغانكا وعي جرينتا عيدي كبوليسكا سوماليات غاشان لاسر من احمد متان او غيبكا اها هولغل كان كلانا شقيني تلسك غيبتا جود ان هولغل نوعان او كاليتا مقادرات كان نوعان لا دغالا وما سنتين سو دو تليه udoona Somali Sudanese Hospital daryeel daweyn iyo dhaqaatiirti khibrad lehayd ee dibadda loo aadi jiray bartelmaameedka Somali Sudanese waa badqabka bulshadeena